kuso dhowaado wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida media xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa fadla nala joog oo subskrib saarqaybtayna youtubeka guutada alqasam ayaa gantaalo halis badan ku garaacday magaalada caasimada ee yahuudda islamarkaasina kala carar xooggan ayaa halkaasi ka jira ururka xesbullah ayaa sidoo kale weerar xooggan ku qaaday gudaha yahuudda kadib markii taliyo ka tirsan xesbullah halkaasi lagu dilay guutada alqasam ayaa sheegtay inay magaalada talaafiif ku duqeeyeen gantaallo kaga jawaabayeen xasuuqa israa'iil ku hayso dadka rayidka ah ee ku nool marinka khaza islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay ay dagaal xooggan kula galeen marinka khaza ciidamada yahuudda iyo dadka difaacaya dhulkooda dhanka kale wariyaha al-jazeira ayaa soo sheegay in dhawaqa seeriga laga maqlayay magaalada caasimadda ee talaafiif iyo labaatan magaalo iyo magaalooyinka dhanka koonfureed kaga beegan

kuwii barakaysnaa oo ducaysnaayna ay gudaha magaalooyinkaasi ku dhaceen xasuuq ba'an ayaa halkaasi laga sheegayaa warbaahinta yahuudda waa ay qarinayaan mar kasta keliya waxa ay soo bandhigayaan hal guri oo gubtay ama goob gubatay oo keliyaa ayay soo bandhigaan hase ahaatee halkaasi walwel xooggan ayaa lagu abuuray shacabka ku nool caasimadda yuhuudda iyo magaalooyin kale xisbullah ayaa war kale oo ay soo saartay ku sheegtay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda goobta lagu magacaabo shatuula oo ku taalla xadka lubnaan halkaasi oo ay dhimasho iyo dhaawac xooggan gaarsiiyeen ciidamada yuhuudda sida ay warka ku sheegeen ururka xisbullahi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in la beegsaday isku imaatin ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada gumaystaha yahuudda oo ku sugnaa agagaarka deegaanka jalalam halkaasi oo ay kaga tageen dhimasho iyo dhaawac kadib markii halkaasi gantaallo lagu harqiyey wayna ka carareen ayay sheegeen si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa la leeyahay dagaalkii ayaa aad u sii xoogaystay kadib markii la dilay taliye halkaasi ka tirsanaa ee ururka xisbullah ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa tacsi u diray wisom tawiil oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbullah isla markaasina ka tirsanaa qaybta radwan kaasi oo lagu tiriyo taliyihii ugu caansanaa ee ciidamada israa'iil ay dishay tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada u dhaxeeya labada dhinac dilka taliya tawiil xisbullah aad ayay ugu xumaatay is markaasina hanjabaadyo culus ayay hawada usoo mirhanayaan ciidamada yahuudda waa ayna bilaabeen inay halkaasi duqeeyaan weriyaha aljazeira ayaa sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn ee israa'iil ay beegsadeen baabuur uu la socday taliyaha ciidamada xisbullah ee wisam tawiil oo maraya magaalada khirbad ee koonfurta lubnaan halkaasi oo uu ku dhintay hal qof oo kale ayaana ku dhaawacmay ayaa la yidhi bartilmaam meydkiisa ayaa yimid kadib markii maalintii sabdida lasoo dhaafay weerar duqayn ahi ay kooxda xisbullah la beegsadeen saldhigga laga hago ciidamada cirka israa'el meron kaasi oo sababay burbur soo gaaray saldhiggaasi sida ay khirteen ciidamada israa'iil waxaa xusid mudan in labaylabaatankii nofembar ay israa'el dishay shan hogaamiye oo ka tirsan qaybta radwaan ee ciidamada xisbullah dhanka kale warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in digniino baahsan ay ka soo yeerayaan waqooyiga kadib markii la dilay hogaamiyihii caanka ah xisbullah ee taliyaha ah iyadoo la filayo in jawaabo kale oo culus ay ka soo yeedraan dhankeeda ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqday in la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada israa'iil oo ay ku jiraan rawaysad al alam iyo hadab albustan iyadoo xaqiijisay in khasaaro xooggan ay gaarsiisay ciidamada yuhuudda si kastaba ha ahaatee halkaasi waa ay holcaysaa waxaana la filayaa in xisbullah jawaab deg deg ah oo cad iyo aarsi ay ku samayso ciidamada yahuudda kadib markii taliyahaani caanka ah la dilay shan iy labaatan jirkii muslimka afrikaanka ahaa ee wadamo badan ku dhexmaraya baaskiil afar bilood ayaa waxa uu la kulmay arrin oo la fajacay asigoo u socday jaamacadda islaamiga ah ee dalkaasi kaahira ayaa mar qura khadka lifka waxaa u soo galay jilaayga caanka ah ee wilm smid islamarkaasina hadiida qaaliya ayuu siiyey haddaba xogtaani ayaan kaaga dhacayaa oo baraha bulshada qabsatay fadlan nala joog oo falow soo dhex beejkayna calansida somali t v jilaaga caankaah ee holywoodka willvi smid ayaa hadiyad lama filaan ah siiyey arday u dhashay dalkaasi ginii oo afar bilood gudahooda baaskiil ku waday afar kun oo kilomitir guud ahaan galbeedka afrika si uu boos uga helo jaamacaddii uu ku riyoon jiray weligiis ee dalkaasi masar bishii sebtembar ee lasoo dhaafay b b c da ayaa ka warbixisay safarkii dhibka badnaa maamaduusa fayuu berri oo uga soo tagay dalkiisa ginii ilaa jaamacadda caanka a islaamiga ee lagu magacaabo al asar ee kaahira halkaas oo ugu dambayntii helay deeq waxbarasho oo caalami ah kadib markii uu akhriyey muuqaalka b b c da jilaaga caanka a idmiid waxa uu go'aansaday in uu siiyo master bery labtob iyo baaskiil cusub asigoona qhadka life u soo galay si toosa ula sheekaystay si uu caalamka u tuso wiilkan io afrikaanka muslimka ah ee afarta bilood jaamacadda islaamigaah u soo saarnaa baaskiil jilaaga ayaa sheegay inuu aad u qiirooday markii uu arka maamadu uuna uga deeqay agabka sababaha soo socdo awgood waxaan rabaa in aan ka mid noqdo wejiga xiga waxaan rabaa in aan kaa caawiyo safarkaaga ayuu yidhi waxaan <muchan> rabaa in ay dunida maqasho sheekadaada ayuu yidhi jilaaga caanka ah ee filimaantiisa aad loo xiiseeyo sheeko muuqaal ah uu soo bandhiga bartiisa youtubeka ee jilaaga wilm ismid wuxuu u sheegay ardaygan waan ogahay in xaaskaaga iyo inantaadu ay weli ku sugan yihiin dalkaasi ginii marka waxaan ku siinayaa tigidyo oo aad ku aadid safarka ayuu yidhi si aad usoo aragto xaaskaagii iyo gabadhaadii yareed amaba aad usoo kaxaysata ayuu yidhi jilaaga ardaygii ayaa u muuqda mid aad u naxsan oo la hadlayo qof kale oo madow ah markaas ayuu yidhi waa will ifmidd master maamudduw isagoo dhoolo caddaynaya aad ayaan u jeclahay filmaantaada ayuu yidhi isla markaasina waxaan kugu mahad celiye maba aqaan ayuu yidhi waan aamini la ahay maxaad iigu sheegi wayseen inuu yahay jilaaga caanka ah ee aan taageera ayuu yidhi ma garanayo si aan kuugu mahad celiyo wallaahi waan kuu dhaaranayaa ayuu yidhi asigoo qoslaya oo la hadlaya jilaaga caanka ahi shan iyo labaatan jirkaani muddo afar bilood ahay baaskiil ku dhex maraya dalal ay ragaadiyeen kooxo islaamiyiin ah iyo sidoo kale afgembiyo bishii may ee lasoo dhaafay shan iyo labaatan jirkan maamadu ayaa ka tagay dalka ginii ku yaalla galbeedka afrika si uu u galo jaamacadda caanka ee islaamiga ee al ashar ee dalka masar isagoo rajaynaya in la aqbalo aabbahani xaaska iyo caruurta leh ayaa awoodi waayay inuu iska bixiyo qarashaadka duulimaadka diyaaradaha sidaas <laughs> daraaddeedna wuxuu fuulay baaskiilkiisa wuxuuna ku qaatay afar bilood isagoo sii marayay maali burkina faso togo beniin niger iyo jad wuxuu soo maray gobollo ay inta badan weeraro ka geystaan dagaalyahanada mujaahidiinta ahi oo dhowr jeer ay ka dhaceen afgembiyo militari qaarkood waxaa la xidhay saddex jeer sabab la'aan laba jeer waxaa lagu xidhay burkina faso iyo sidoo kale hal mar ayaa lagu xidha toga ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee master maamaduu nasiibkiisu wu isbedelay markii uu gaaray jaad suxufi ayaa waraystay oo ku daabacay sheekadiisa internetka taas oo keentay inay arkaan muuqaalkiisa dad aad u wanaagsan markaasina la maalgeliyey duulimaadkii oo ku gaari lahaa masar sidaas ayayna ugu fududaatay markii uu qaahiro yimid waxaa la siiyey boos jaamacadeed oo ugu horreeya culuumta islaamka kadibna injineernimada ayuu sii wadanaya oo ay weheliso deeq waxbarasho oo si buuxdo ahay markaad safar taariikha ah gasho way ku arkayaan caalamka si ay ku caawiyaan jilaaga caanka ismiid ayaa u sheegay in iftiimiya masterbaari isagoo soo xiganaya qoraalka bowl kolho muuqaalka ayaa waxaa lagu arkayay qof baaskiil si toosa u siinaya asigoona la hadlaya jilaaga caanka ahi sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey labtoob oo jaamacadda uu ku baranayo jilaaga caanka ahi wil smid waxa uu wiilkaani muslimka aha siiyey tikidyada diyaaradaha si uu dalkiisa ama reerkiisa u booqdo amaba ay ayaga u soo booqan karaan mana sheegin caddadda intay tahay laakiin taas oo macnaheeda tahay in la siiyey tikidyo badan oo mar kasta uu ku safri karo uo ku aadi karo reerkiisa si kastaba ha ahaatee markii uu jilaaga caankahay muuqaalka la soo galay wiilkii ayaa aad u naxay asigoo tartarsan oo yaaban ayaa waxa uu yidhi waa aamini la'ahay in aan kula hadlayo ama muuqaal aan ku wada sheekaysanayno si kastaba ha ahaatee wiilkaani waxa uu marar badan ku riyoon jiray jaamacadda islaamiga ah ee dalkaasi kaahira inuu culumta islaamka ku soo barto iyo sidoo kale injineernima dhanka korontada ahi maadaama dalkiisa korontola'aan xooggan ay ka jirto haddaba maxay kula tahay sheekada wiilkaani afarta bilood soo marayay waddamo dhibaato badan afar kun oo kilomitirna baaskiil ku soo maray ugu dambayntiina sheekadiisa ay noqotay mid caan ah oo jilaayaasha adduunka soo jiidatay dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka